daawadayaal kusoo dhawaada calan sida media, fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe, share, oo gambeel qofru daawo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa in muddo ah qalbiga Soomaaliya kusoo dhacaysay mar haddii ciidamo Itoobiyaanka ay samaysanayso ciidamo badda ah, islamarkaasina maraakiib ay soo gadatay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, waxaa durbadeeba kusoo dhacday in ay badda Soomaaliya doonayso ciidamada Itoobiyaanka ah loo tababarayo badda, islamarkaasina maraakiibta ay kasoo iibsatay Faransiiska ay keeni doonta xeebaha dalka. Dadka siyaasiyiinta ayaa shaki badan ka qabay in madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Farmaajo, islamarkaasina xulufo ay wada yihiin Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, ay noqon doonto in qayb laga sii doono badda, islamarkaasina ilaaladooda iyo maraakiibtooda ay badaha Soomaaliya sida xeebaha Berbera iyo dhulka weynaha Somaliland aan la sheegay in halkaasi ay ka quudan doonaan. Hase yeeshee, arrinta maanta soo baxday ayaa ahaa in ciidamadii Itoobiya ay si rasmi ah loo siiyey qaybo ka mid ah bad, islamarkaasina saldhigyo waaweyn ay furanayaan. Haddaba shakigii weynaa ee laga qabay madaxweyne Farmaajo ayaa iminka waxaa la leeyahay waa uu soo gabagaboobay, waxaana si rasmi ah loo sheegay meesha ay ka furanayaan ciidamada Itoobiyaanka ah. Hase ahaatee, dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiinta ayaa isha ku hayay halka sida rasmiga ah ay maraakiibtooda iyo ciidamadooda u geysan doonaan Itoobiya, isla markaasina maanta ayaa soo shaac baxday in Itoobiya ay si rasmiya u dhagax dhigatay qayb ka mid ah badaha Jabuuti, isla markaasina wargeyska Capital Itoobiya ayaa si rasmiya soo saaray. Hase yeeshee, wadnaqabadkii iyo shakiga weynaa ee laga qabay dowladda Farmaajo u hoggaaminaya ayaa iminka daaqadda ka baxday dadkii dhahayay ciidamo Itoobiyaan ah iyo maraakiib ay soo gadatay waa eber, oo qaybaha ka mid ah Soomaaliya baddeeda ayay ka kulumaysan doonaan ama ay lahaan doonaan ciidamada Itoobiya ee sida gaarka u tababaran ee qaybaha badda ah. Hase yeeshee, maanta ayaa daaqadda ka baxday ciidamada badda Itoobiya ee cusub ayaa saldhigooda u noqon doona Jabuuti, halka xarunta taliskooda dhexe ay noqon doonto magaalada Baahir Dar. Waxaa sidaasi wareysay warbaahinta Capital Itoobiya, isla markaasina si weyn ay ugu farxeen ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan siyaasiyiinta, isla markaasi ku mucaaradi jiray dowladda federaalka Soomaaliya in ay qayb siin doonto ciidamada Itoobiya ee qaybta badda ah. Hase yeeshee, arrintani ayaa maanta si rasmiya usoo shaac baxday, iyadoo muddo laga fikirayay in ciidamada badda ee saldhig looga dhigayo dalka Suudaan, Eritrea ama Jabuuti ama Soomaaliya midkood, ayaa ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxay Capital Itoobiya u sheegeen in dowladda ay go'aansatay in Jabuuti laga dhigo, maadaama dowladda Soomaaliya ay in badanba arrintani suurtagelinin. Dowladda Soomaaliya haddii laga dhigi lahaa waxaa kasoo horjeedo malaayiin Soomaaliyeed, maadaama dowladda Soomaaliya ay iminka gacanta ku haynin dhammaan dhulweynaha Soomaaliyeed, aysan maanta xukumi karin qaybo ka mid ah badaheeda gaarka ah sida meelaha cidlada ah ee iminka aan lahayn. Laakiin dowladda waxay maamushaa Muqdisho oo keliya, haddii Muqdisho qaybahaas laga dhigana suurtagal ma aha, laakiin qaybaha waqooyi haddii laga dhigana Soomaaliya ma saxiixi karto maadaama ay dalka oo idil gacanta ku haynin. Hase ahaatee, Jabuuti ayaa go'aansatay inay saldhig siiso ciidamada cusub iyo maraakiibta Itoobiyaanka ah. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in inta lagu guda jiro booqashada uu Jabuuti ku tagay toddobaadkii saddexaad ee bishii Oktoobar, uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed arrintani kala hadlay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geed, islamarkaasina isla falaqeeyeen. Awalba shaki weyn ayaa jiray in Soomaaliya ay u dan leedahay Itoobiya, hase ahaatee daaqadda ayay ka baxday Ismaaciil Cumar Geele oo kusoo dhaweeyey in arrintani ay samaysato Itoobiyaanka. Faransa ayaa dowladda Itoobiya ka caawinaysay dib u dhiska ciidamada badda, waxaana iminka qaar ka mid ah shaqaalaha lagu tababarayaa dalka Faransiiska oo mid ka mid ah dalalka taageerada ugu weyn siiyo isbeddelka ka socda Itoobiya, islamarkaasina tababar xooggan siiya ciidamada badda ee Itoobiya lahaanayso. Ilo wareedyo ayaa dhinaca kale sheegaya in xarunta taliska ciidamada ay noqon doonto magaalada Baahir Dar ee caasimadda gobolka Amhara, halkaasi oo saldhigoodu weyn ay noqon doonaan. Hanaankan dib loogu aasaasayo ciidamada badda Itoobiya ayaa waxaa hogaaminayay General Gintu Gesu, oo la filayo inuu noqdo taliyaha ciidamada badda ay si rasmiya u lahaanayso dalka Itoobiya, islamarkaasina in muddo ah aysan lahaanin ama weligeedba aysan lahaanin. Kadib markii Eritrea ay ka go'day oo ay noqotay dal madax bannaan sanadii 1993, Itoobiya waxay noqotay dal aan bad lahayn, waxaana la baabi'iyey ciidamadii badda ee dalkaasi. Markii ay Eritrea ka go'day, Eritrea waxay la go'day baddii weyneed ee markaasi Itoobiya laysku oran jiray. Hase ahaatee, Eritrea ayaa bad aad u weyn leh maadaama ay go'oon arrintaasi, Itoobiya waxay noqotay mid bilaa bad ah 1993 ilaa iminka.
markii uu ra-iisul wasaaraha noqday bishii abriil ee sanadii 2018 abiy axmed waxa uu ku dhawaaqay in etoobiya ay dib u dhisayso ciidamadeeda badda maadaama heshiis weyn uu la galay eritriya isla markaasina ay iscafiyeen iyo xadadkii ay kala haysteen ismarkaasi ay kala ceshteen hase ahaatee iminka jabuuti ayaa soo bixisay waxaa si weyn loogu farxo in dowladda farmaajo u hogaaminaya iminka shakigii ay bannaanka ka joogto waxaana si weyn loo soo dhaweynayaa siyaasiyiinta qaar u soo dhaweynayaan in etoobiya iminka ay jabuuti u wareegtay islamarkaasina ismaaciil cumar geyle ay ku wada heshiiyeen in arrintaasi ay saldhigtaan mar dambe laguma eedi doono ayuu yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta madaxweyne farmaajo iyo dowladda farmaajo in xanxanta jirta ee ah in ciidamada etoobiya ay tababaranayso iyo maraakiibta dhululka soomaaliya loogu xamaalan doono hase ahaatee taasi shakigii waa u baxay madaxweyne farmaajo maanta kadib shaatigiisa uu cad yahay oo laguma xaman doono ciidamada etoobiyaanta iyo maraakiibta etoobiya ayaa halkaasi si dhuumaaleeshi ah loo sii doonaa halkaa naga daawanaysa waa calasida media fadlan subscribe saar gambeelka furo oo nala joog daawo qaybaha dambe asi cabdiraxmaan cabdishakuur oo loogu baaqay inuu toobad keeno kadib markii uu u gafay axaadiis rasuulka sala allahu calayhi wasalam laga soo xigtay isla markaasina saxiix ah wadaadada ugu caansan dalka soomaaliya gaar ahaan sheekh cali wajiis iyo somo oo bartooda facebook ama muuqaalo soo dhigay ay dignin culus u direen cabdiraxmaan cabdishakuur isla markaasina la yidhi diinta ayuu ku jeesjeesayaa hase yeeshee in ninkaasi diinta uu ka baxay qarka ayay u saaran tahay haddii uusan toobad keenin haddaba khilaaf xooggan oo iminka ka dhex aloosan cabdiraxmaan cabdishakuur iyo culimmada soomaaliyeed sheekh cali wajiis oo ka mid ah golaha guud ee culimmada soomaaliyeed ayaa ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray siyaasiga caanka ee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ahaa in ay jiraan culimmo la difirayo xuquuqda haweenka isla markaasna ku tilmaamay inay yihiin kuwo caqli iyo diin yar hase yeeshee uula jeedo culimmada soomaaliyeed sheekh cali wajiis ayaa sheegay in cabdiraxmaan cabdishakuur horay loogu ogaa inuu aflagaadeeyo culimmada iyo madaxda talada hayso balse uu hadda ku soo daray inuu ku jeesjeeso diinta islaamka isagoo sii isweydiiyey haddii ay arrintaasi ka tahay kursi jacayl iyo haddii ay ka tahay gaf aad u weyn cabdiraxmaan cabdishakuur aflagaadada culimmada iyo madaxda talada haysa waaba lagu ogaa inuu diinta ku jeesjeeso ma kursi jacayl ayaa gaarsiiyey ayuu yidhi sheekh cali wajiis oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee facebook-ga sheekh cali wajiis ayaa tilmaamay inaysan u jawaabin cabdiraxmaan cabdishakuur markii uu culimmada soomaaliyeed ku tilmaamay inay yihiin kuwo u shaqeeya dowladda maadaama uu sheegay in ay ceydooda iyo ammaantooda aysan qadiyad u hayn balse aysan aqbalin karin in hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu tilmaamay mid been abuur ah laguna jeesjeesay sida uu hadalka u dhigay isla markaana arrintaasi ay tahay mid aad u culus oo muslimiinta aysan u dulqaadan karin ayaa lagu yidhi warbixinta sheekh cali wajiis ayaa yidhi walaalkay markuu culimmada ku tilmaamay culimaa usulda annagu uma jawaabin waayo annaga caydeenna iyo ammaanteenna qadiyad nooma aha laakiin in qowlkii nebi moxamed sala allahu calayhi wasalam lagu tilmaamo been laguna jeesjeeso waa arrin aad u culus oo muslimiinta aysan u dulqaadan karin nebiyullaahi moxamed sala allahu calayhi wasalam adigaan imaqlaya ku sali nebiga moxamed sala allahu calayhi wasalam looma dulqaadan kara in halkaasi lagu aflagaadeeyo ayaa warbixinta qaarkood lagu yidhi haddaba cabdiraxmaan weli jaanis toobad keen ah ayaa kuu furan kasoo toobad keen murankaasi munkarkaasi ha noqon samaan rushdiga soomaaliya ayuu hadalkiisa ku sii daray shiikha cabdiraxmaan ayaa dhowaan isagoo jarmarka kula hadlaya dadweynaha soomaaliyeed sheegay in culimmada ay adeegsadeen xaadiisyo uu ku sheegay inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin oo aan la ogeyn meesha laga keenay kuwaas oo sheegay inuu nebi moxamed sala allahu calayhi wasalam sheegay in haweenka ay yihiin kuwa nusqaan ka ah dhanka caqliga iyo diinta xadiidkii cabdiraxmaan diidan yahay ayaa waxaa si wada jir ah u soo wariyey muslim iyo bukhaari waxaana culimmada isku waafaqsan yihiin inuu yahay xadiidkaasi mid saxan oo nebi moxamed sala allahu calayhi wasalam ku sugnaaday wuxuuna ahaa si sax ah isla markaasina lasoo boosta gareeyey asigoo af carabi ku qoran xadiidkaasi oo lasoo boosta gareeyey hase yeeshee si aadamaysan usoo micnaynin waxaa arrintaasi horey uga soo jawaabay shiikh somo uu cabdiraxmaan cabdishakuur u sheegay inuu si deg deg ah u toobad keeno haddii kale oo go'aan ka soo saari doonaan culimmada soomaaliyeed go'aankaasi oo laga yaabo inuu noqdo cabdiraxmaan cabdishakuur inuu beeniyey axaadiis ka sugnaatay rasuulka sala allahu calayhi wasalam isla markaasina uu noqon doono nin kufriyey isla markaasina diinta ka baxay
nabigeena sallallahu calayhi wasallam axaadiis badan oo la sheegay ayaa waxaa la yidhi qofkii hal axaadiis oo rasmi ah rumeeyo oo beeniya waxay la mid tahay asigoo gebi ahaanba beeniyay axaadiista. Haddii uu cabdiraxmaan cabdishakuur axaadiiskan ama xadiiskan beeniyey waxay la mid tahay asigoo gebi ahaanba beeniyey, haddaba jaanis yar ayuu haystaa. Haddii uusan ka soo jawaabin ama uu ka toobad keenin, si deg deg ah ayuu diinta uga baxayaa ayaa lagu yidhi. Haddaba wadaadadii iyo cabdiraxmaan cabdishakuur isku dhafan, maadaama xadiiska saxiixsan lasoo bandhigay, hase ahaatee la yidhi xadiiskaasi waa saxiix, cabdiraxmaan albaabka ayuu u furan yahay inuu toobad keeno.